halkaan oo ah garoonka Entebbe International Airport ee magaalada Kampala waxaa lagu soo dhaweynayaa safiirada cusub ee dalka Uganda ay dawladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u soo magacowday Ambassador Firdousa Maxamed Qanyare isla markaana ahaan doonta safiirka cusub ee Soomaaliya u joogi doona dalka Uganda dumulwaasiyinka socday safaarada Soomaaliya ee dalka Uganda iyo sidoo kale shacabweynaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay soo dhaweynta Ambassadorka cusub ee dalka Uganda loo soo magacaabay isla markaana dawladda Soomaaliya u soo dirsatay wadanka Uganda intaas ka dib tinjiraha cusub ee Soomaaliya u joogi doona dalka Uganda Marwo Firdousa Maxamed Qanyare ayaa qaabishay dadkii Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay soo dhaweynteeda iyaduna ugu mahadcelisay juhdiga ay ku bixiyeen inay ku soo dhaweeyaan tigidda diyaaradaha ee magaalada Entebbe waa ku mahadsantiin waa idin kaga mahadcelinayaa safarkii aad soo safarteen meeshaad ka imaateen airport-ka isuma dhowa jidkii dheeraaya soo marteen waqtigiina ay soo hurteen waa idin kaga mahadcelinayaa siiba community-ga waxaan u maleynayaa arday u badan yihiin arday iyo odayaasha idinkoo dhan aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayaa waa isla joognaa ganacsatada ardayda maamooyinka haweenka kulli waa mahadsantihiin waqtigiina aad ii soo hurteen safaaradda hadda waa safaaraddiinni garbahaygiina ahaataana laydinka rabaa inaad soo buuxisaana laydinka rabaa idinka la-aantihiin safaarad ma soconayso marka safaaradda waxaa laydinka rabaa safaaradda waxaa laydinka rabaa inaad waqtigiina iyo xooggiina iyo inaad u hurtaan saad noogu imaateen oo ku mahadsantihiin Thank you very much. Cali Baashe Cadrug dheere Somali Cable magaalada Kampala caasimadda dalka Uganda. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah وهذا البلاشة